شعب كمجالد عير قابو إحرنت الجبل كسناك أيها جعنت كل جي لبجاري أو قلب لوجت لجلي إن إذا ماذا أسلم يسيدو كلامامل كأسلم أي كحسان وح أي أجويران سداد إيه طبعاً كمي كسو قاضي مجالد هرجيس ستو سألو رجي شعب كمجالد عير قابو إحرنت الجبل كسناك أيها إسكديد إن جده مجالداس لجحسو مالنت لوي قانو سداد إيه طبعاً كمي أو أسلم أي كشيغين إن أي أدبال ديجيان مالين تحرية دودة إسلامار كان أي قادنة يان غو آن كان رسميغة أح أي حرية دودة أو أن الأقون عدة أي حرية دكا قاتل لنا عيكي لدوغن أو كاترسان عيدة مادا مامول كأسنم أياه كارهان كوة بوليس كاه يا لغو داديي ملاها كلدوغن أي مغالة ده عرقابو أي حرون تقوبل كسناك تاس أو موچينيسا سيدا حالدو أي إسو بدشي شعب قدوتسان أيها لوريغي لبقاري أو كاترسان كوا أي وتين عيدما كاترسان SNM يسيدو كالي دل لغاسو أبابلوي مغالادة هرغيسي أو يسوغوشرا فنانين إيه كوا انتبادن بلوشادة وحقان أوناك سنين دين أهان تودو كفافيا تاس أو دلن يرادن أي كوشيغين إن أيو قد بهالدقيان قدها عرقابو سيديد إيه طبان كمي بلسا شعبكا أيها لوريغي لبادن غاري سيدو كالي labadan gaari muddo saacadah oo shacabku ay gacanta ku hayeen ciidamada SNM ayaa sheegay in dib ay ula soo wareegeen rasaas ayaana la maqlay ka dhacayse gudaha magaalada Ciir Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag shacabka ayaa sala sheegay in ay burburiyeen oo baabiyeen dhamaan wax walba oo la xiriiray qalabkii iyo alaabti ku jirtay gudaha gaariyashan isla markaana loogu talagalay in loo isticmaalo xaflada 18 May qalab kan ayaa waxa uu isugu jiray alaab kala duwan oo loogu talagalay fanaaniinta codbaahiyaal kaamirooyin qalabyo kala duwan qurxinta loogu talagalay iyo dhamaan waxyaabaha agabyahaas loogu talagalay oo meesha laga saaray shacabka la wareegay gaadiidkan ayaa la sheegay in alaabtan ay qaybna burburiyeen qaybna ay si toos ah ugu dageen oo ay sheegeen xaflada kale in ay ku dhigayaan oo gudaha magaalada Ciir Gaabo xafladahan ayaana akuwa lagu taageerayo maamulka qaatumo iyo dhismihiisa taas oo bannaanka keenaysa sida dhinacyadu ay u qaateen go'aamada kala duwan ee meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale si joogitaankiisa deegaanada SSC Ciir Gaabo ayaa waxay ka mid noqonaysaa magaalada sida weyn xaaladahedu ay isu bedelayaan waxaana magaaladan ay laf dhabar u noqonaysaa halgeenka xaq u dirirka SSC waa magaalo ay ku wada sugan yihiin ciidamada maamulka SNM iyo sidoo kale ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyadoo dhaqdhaqaaqyo kala duwan laga dareemayo gudaha magaalada taas oo ka dhigan in la joogo xilligi ugu habboonaa ugu macquulsanaa uguna muhiimsanaa ee arrimahan la meel marin lahaa saraakiisha xaq u dirirku waxay ku jiraan xilliga ugu muhiimsan iyo sidoo kale go'aamada ugu wax ku oolsan taas oo ka dhigaysa in si toos ah Ciir Gaabo ay u marti gelinayso kacdoonka dhana dhankaas iyo nidaamka SNM kacdoonkan ka dhanka nidaamka SNM ayaa waxa uu yahay mid ku soo beegmay xilli muhiim ah oo loo baahna gobolada Sool Sanaag iyo sidoo kale awdal ayaana hadda laga diiday SNM iyo sidoo kale dhibaatooda xoog lahayd ee ay deegaanadaas ka geysanayeen gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo markii horeba aysan saameyn ku lahayn SNM hadda waa laga saaray taas oo ka dhigan in guud ahaan ba deegaanada SSC wax walba oo la yiraahdo SNM laga saaray Ciir Gaabo iyo sidoo kale Goojcade waa labada meel oo kaliya oo ay ku hareen marka la fiiriyo awood militaryna Goojcade godkaas la yiraahdo oo kaliya ayay ku arursan yihiin oo hadda ay si toos ugu hareen taas oo ka dhigan in la joogo xilligi ugu muhiimsanaa ee gabi ahaan ba nidaamkooda jiritaankooda iyo sidoo kale sii shaqayntoodaba meesha laga saari lahaa dhinacyo kala duwan oo ka tirsan SNM iyo adeegayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwa cilaaqaadka weyn la leh dhinacyadan iyo sidoo kale kuwa saameynta xoog leh ay arintan ku yeelatay caqabadaha xilligan ka taagan gudaha deegaanadaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka baaxadda leh ee u muuqda inay yihiin kuwa meesha ka saaraya tilaabooyinka ay qorsheynayaan ayaa ah in ay ciidamada SNM aysan lahayn awood ay hadda kaga hortagi karaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada socda Ciir Gaabo rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay iyo sidoo kale tilaabooyinkii xaq u dirirku ay awoodooda ku muujiyeen waxaa ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac laba qof ayaa ku geeriyootay midna waxa uu ka socday shacabka xaq u dirirka halka kan kalena uu ahaa ciidamada dhiigga faraha kula jira ee SNM oo uusan aqoon waxa rasmiga ah ee uu u geeriyooday marka laga tago labadan dhimasho ee la kala qaatay waxaa dhankooda jira ilaa 4 dhaawac
oo ciidamada SNM afarta dhaawac mid kamid ayaa dhaawac u dhintay saddex ayaa hadda dhaawac u ka yahay dhanka SNM taas oo muujinaysa in iyagu jabka iyo sidoo kale dhibaatooyada ay ku sii badan yihiin ciidamada SNM ayaa waxay ku jiraan maalmo murugo u leh waxay qaybtood ku go'doonsan yihiin go'jacade qayb waxa loo diray awdal oo rabshado ka socdaan qayb waxa loo diray ciir gaabo oo si weyn xaaladu ay u muuqato in ay si weyn isugu bedeshay sidoo kale dhibaatooyinka kala duwan ee baaxad leh ayaa waxa ay yihiin kuwa saameyn ku leh xaaladda ka taagan gudaha deegaanka caqabadaha iyo culaysyada ayaana u muuqda inay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee ay wadaan nidaamka SNM iyo sidoo kale nidaam waa dhammaanba siyaasiyiintiisa iyo qaybaha kala duwan ee dhalinyaradiisa waxay isku raacsan yihiin in la joogo xilligii la dhibaateyn lahaa guud ahaanba gobollada kala duwan ee SSC iyo sidoo kale awdal gobollada sool sanaag iyo cayn ayay u jeedaan ama u socdaan in ay dhibaato xoog leh ka geystaan sidoo kale waxa ay u socdaan in ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira dadkan iyo aya ka tashigooda gobolka awdal mas-uuliyiin kala duwan ayaa waxay hadda ka qaylinayaan in dadka loo hanjabayo loo haysto dacwooyin kala duwan la beegsanayo islamarkaana meesha laga saaraya wax walba oo la xiriira nidaamka iyo sidoo kale wada shaqayntiisa gobolkaas ayaana dadkiisu hadda waxa ay afcad ku dhaheen dooni mayna SNM ma rabno dowlad qabiil ma rabno dowlad isaaq ma rabno dad afka u duubta dadkayaga ma rabno dad gadaal loo dhiga taas oo ay ku sheegeen inay doonayaan calanka buluuga ah ee Soomaaliya oo laga taagay fagaaro ku yaalla magaalada Boorama islamarkaana ciidamada SNM laftirkooda waxay qaadeen tallaabooyin ay ku muujinayaan wax xooshnimadooda islamarkaana bannaanka ay ku soo dhigayaan caqli xumadooda kadib marka gabar yar oo mudaharaadayaasha ka mid a kuna sugnayd gudaha magaalada Boorama ay gaari jirsiiyeen waxayna taasi ka dhigan tahay in la joogo xilliga ugu muhiimsan ee meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM iyo sidoo kale ka sii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC iyo sidoo kale gobolka awdal awdal dadkoodu dibad iyo gudaba waa ay israaceen suldaankoodu shir weyn ayuu ugu qabtay waa ugaaskooda ee dhankaas iyo deegaan hoostaga ee dowlad deegaanka soomaalida halkaasoo ugu duceeyey islamarkaana u sheegay in la joogo xilliga rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa caqabadaha kala duwan ee wajahayaan waxauna sheegay in ay qaataan go-aankaba dambaysa oo ay awooddooda ku muujinayaan taas oo ka dhigan in la joogo xilli muhiim ah oo meesha laga saarayo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan caqabadahan ayaana ah kuwa si walba saameyn ugu yeelan kara xaaladda deegaanka iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajihi lahaayeen dhinacyadan waxay sidoo kale ku jiraan mid ka mid a maalmihii ugu adkaa iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ugu badnaa SNM ayaana hadda waxay bannaynaysaa gobollada SSC iyo sidoo kale gobolka awdal waxaana ay tani ka dhigan tahay in maalmaheedii ay soo idlaadeen iyadoo aysan jirin wax tilaabo ah tilaabooyin oo muuqda oo ay qaadi karaan caqabadaha kala duwan ee ku horgudban ayaa u muuqda inay yihiin kuwa meesha ka saari lahaa nidaamkooda iyo sii jiritaankiisa warqabad t v ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga deegaanka jabka nidaamka SNM guuldarooyinka ka soo gaaray gobollada awdal sool sanaag iyo cayn iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoog leh hadda ay wajahayaan